madaxweyne kuxeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeli ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii shanaad ee dhammaysata jaamacadda France Fanon culuunta kala duwan ay bixiso. waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiye kuxeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiir kuxeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha jaaliyadda Yemen ee ku dhaqan Soomaaliland, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda France Fanon Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxan iyo guddoomiye kuxeenka jaamacaddaasi Xuseen Buune. waxay maraysaa iyadoo aan muddo badan jirin runtii shanta maxaan ku lahaa dufcadoodee imika noo soo baxay. waxaanu raacinaa in laba arrimood xagga waxbarashada digriiga hore taasoo waa ku wadnaa, laakiin jaamacaddu waxay imika tallaabooyin qaaday imudaan imika socday postgraduate inta ka sarraysa digriiga hore, oo maanta waxaanu wadnaa oo socdaa barnaamij dhakhaatiir lagu baro heerka labaad postgraduate ah oo annaga iyo jaamacad Turkiga ku jirta oo madaniyad Istanbul Madaniyad University laya ayaa waxaanu dhakhaatiirta u dhignaa laba qaybood oo caafimaadkoo muhiim ah shacabkana muhiim ah, mid waa xagga caruurta daweyntooda iyo caafimaadkooda ka shaqayntooda ayaanu xoog saarnay oo caruurta dawa mustaqbalkii dalka. yaa ardayda qalinjabisay si kaliya laaba runtii waxaan baryaynayaa, waxaan bogaadinayaa waalidiinta tacabka iyo waqtiga iyo dadaalka soo geliyey, waxaan sidoo kale bogaadinayaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda France Fanon. sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir kuxeenka wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin. mid ka mid ah ardaydii qalinjabinay iyo guddoomiyaha jaaliyadda Yemen ee ku dhaqan Soomaaliland way sanadkani ka qalin jabinayeen jaamacadda France Fanon arday ka soo jeeda waddankaasi Yemen. in shahaadada aad qaadanaysaan sarmeesha kama saxiixa ku dhacayo yahay saxiixa dunkooda lagu eego waxaanintu leeyahay sadkaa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 a
qoraalkaas waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobada golaha wakiilada Saciid Mira Giire iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici soo qaadgalo munaasabadan qiimaha leh ee lagu dabaaldegayo ugu hambalyeynayno ugu fuulayno shariicada todobaadkan qoriyahan oo aan oran karo waxay ka baxeen shafaqati oo muhiim u leh dalka iyo dadka waxaan islaahay oo tiro yar oo tayo leh waxaan islaahay waxay u muhiim u yihiin qaranka waxaan leeyahay hambalyo waxaan aragnaa inay mustaqbalkeena wanaajiyo waxaan ku soo dhaafnaa aad iyo aad u mahadnaqayaa jaamacadda oo horeeyo professor ku horeeyo dhulka gadaal intaaleed
ugu dambeyn halkaas waxa shahaadooyin kala duwan ugu gudoonsiiyay ardaydii ugu sareysay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda France Fanon Isman Ahmed Isman Sabti Fergeysa.